الصواب. السلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قدومي الحقيقة لبعض قولها شعبك قدوميها قبل كبنادر منها قولها وزيدة مرتي شرف تكلم بهذا الصحافة هي شعب وينها صوماليات دولة هي حكومة هي شعب هي نسول دوي مركوه الرئيسوان أنا وقال الله يافق وقدي دي أما إرقدي وقابل سنة محكمة عدالة دادون كدولة الصومالية ولكن كما هاد علينا يا سو دوين تبلارن يا نص ميسين مرلواتك قول بين تشوغنا ما انت وحاين تشوغنا قور صوماليا اي ليدا هي بد حد كيدو عدي هي شيحان هي شرعي عالمي اه لو سوغي اي نو غوليسني تاريخي اه اي تهاين نو كفر عاديكم ويشا سوا قول دمان شعب الصوماليا سو هيتي دوله الصوماليا سو هيتي حكومه يا شعب سو هيتي waxaan u mahadcelinayaa dhamaan masuuliyiinta Soomaaliyeed iyo shacabweynaha Soomaaliyeed ee kaalinta firfircoon ka qaatay ee ka shaqeeyay ee habeen iyo dharaar u soo jeeday in kiiskaas badda ama dacwada badda ay inaga iyo Kenya inaga dhaxaysa ay ku soo dhamaato xukun cadaalada oo cadaalad ku dhisan oo xaq ah wa xaq aynu lahayn oo aynu soo dhacsanay oo ino soo noqday maanta uu cad yahay xuduudbiyeedka aynu Kenya la leenahay halka uu gaarsiisan yahay Soomaaliya way guuleysatay saddexda heer ee baddu tahaybana Soomaaliya ayaa ku guuleysatay doodihii iyo dacwadii maxkamadda caalamiga ah haddii uu dabba gasho talaabo talaabo mar walba waxa la qaaday doodii Soomaaliya waxaana la buriyay oo wax ma kama jiraan laga soo qaaday lagana dhigay doodii Kenya ay ku doodaysay waxaan u mahadcelinayaa laga bilaabo dawladda ku meel gaarka ahayd Sheikh Sharif iyo ra'iisul wasaarayaashii la soo shaqeeyay ee wasiirka Saare Cumar Cabdirashiid kamid ahaa wasiiradii arrimaha dibadda ee xilliga iyo doorkii ay ka qaateen dawladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare mar labaad ee Cumar Cabdirashiid iyo doorkii ku lahaa Raisul Cabdiweli ee Saacid wasiiradii arrimaha dibadda oo runtii kaalin firfircoon iyo door weyn ku lahaa oo wasiir fuusiyo ugu horeeyso عبد الرحمن دعالي بيلي وهدي بربر تاغني كوخيغو عبد السلام هدلي كوخيغو يوسف قرات كوخيغو احمد عيسى عود كوخيغو محمد عبد الرزاق كوخيغو واي وزيرها ريمه دبد هدي جير دور وين بي كلي وحنا ما حد علينا يا برلمان كيني قوليه شعبك اا دو غدي دي وما حد عود هدني بربر تاغني غوبجو كا هاين او اي قرار كسو سارين ان دوريدا هانتيدا يو حقا اين لينهي waxyaabahi ka hor imanayay shuruucdeena iyo lahanshaheena badeed na ay wax ma jiraan ka soo qaadeen qaraar baarlamaanka ay ka soo saareen waxaanu mahadcelinayaa madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo afar sano iyo barki si dhow gudidayadii ameergadii qaabilsanayd buu ahaantii ula socday dacwada badda oo xataa dokumentiyada la dirayo ama jawaabta la bixinayo nala review green jiray nala akhri jiray nala sixi jiray hada ayaanu kaga mahadcelinayaa doorkuu ku lahaa ra'iisul wasaareenni hore Xasan Cali Xayre oo saddex sano iyo bar door weyn ku lahaa iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaan uga mahadcelinayaa dhammaantood iyo xukuumadihii kala duwanaa ee heerarkaas la soo jaanqaaday hadday idin geedi socodka dacwada u fiirsataan Soomaali mas'uul kasta doorkii kaga aadanaa ayuu ka qaatay shacabka Soomaaliyeedna waa u dhiidhiyeen waa u kaceen waa u sare istaageen bahda saxaafadda doorkay lahayd bay ka qaadatay maanta xaq ay u leenahay baa jira dhinaca wanaagsan ee wartaminta aynu ka shaqayno guul baynu joognaa soomaaliya ha noolaato soomaaliya ha adkaato soomaaliya ha midoodo soomaaliya ha israacdo.